nolosha bulsho kala duwan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ah mid ku sugan dabaqado kala duwan. Dadka jeebkoodu sareeyo ayaa si joogto ah u adeegsada mooto bajaajta, inkastoo ay jiraan bulsho noloshoodu iska meel dhexaad tahay oo ay awooddoodu ku sintay gawaarida BL-ka. Dadka raaca bajaajta oo ka hela degdegsiimo ayaa sababtay in uu yaraado isticmaalkii badnaa ee gawaarida BL-ka. Idris Cumar Maxamuud waxa uu joogaa busteejo laga raaco gawaarida BL-ka ah, wuxuuna sugayaa tiro baabuur ah kadib in uu isna tookadiisa rarto gaariga. Waxaana uu iga sheekeeyey sida shaqadu xilligan tahay. wadooyinka meel walba laga wada xirxirta meel aan marto malaho mooto aan loo soco kii adigu soo raaco ugu leeyahay lacag ku siimaa wareega tagu mootadana raacay halkayga dollar tuurana oo meel riyo celiyin alaasa dhibaato ku qabna xilliga hore ayaa fiicnaay hadda wadooyinka jidka uu xiran yahay lagu leeyahay naqaa lagu leeyahay oo kale wareeg badan tahay xilliga hore waxayna kale wareeg badan lama lahayn shaqaduna waxay ahayd caadi ahayd siheed. Halkan waxay ka mid tahay busteejooyinka laga raro gawaarida caasiga ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, waxaana daroobalada halkan ka shaqeysta iyagu ay sheegeen in ay la kulmayaan dhibaatooyin aad u badan. Dad badan oo is istaagaa, dad cabaarka bacdi 5 ilaa 7 socda istaagaa, laakiin bajaajka qofka hor dooran mise meelahaas. Waa mid ka mid a dhallinyarada uu shaqo abuurka u noqday kaxaynta bajaajta iyo ku shaqaynteeda. Waxaana weydiiyey farqiga u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale wadayaasha caasiga ama BL-ka. iyo wax weyn aan noo dhexeeyo caasiga dadku waxay ku raacaan waa 3,200 meelahaas caasigu badanaa wuu is istaagaa, dad cabaarka bacdi 5 ilaa 7 doo socda wuu istaagaa, laakiin bajaajka qofka hor dooran mise meelahaas camal hadoo tuurto meesha macquul gali rabo daqiiqada ku geynaada 3 daqiiqo mise 4 daqiiqo ku yar lagu geeyaa. Axmed Cali Maxamuud Cagay oo 5 sano ka shaqaynayay shaqada daroobalnimada BL-ka ayaa ii sheegay in uu jiro culays ka duwan suuq xumada hayso, kaas oo uu ku sheegay in ay jirto culays kale oo kaga imaanaya xirnaanshiyaha wadooyinkii isgoysyada magaalada Muqdisho. wallaahi bajaaj hadday saan si ahaad magaalada waaba ka baxeen hadday saan si ahaad inaa gobol iska aadna amba si kale isku xalin maana saan hadday si ahaad magaalada bajaaj aa la wareegays shaqadan inaan naf male qoftii loo baawre raace intay loo baawr raaci lahayd dhaqaalaas loo baawrac sii geli lahay waxay ku fikiraysaa waxa waa inaa mooto iska qaadato oo toos u geeyayso guryaheeda. unugana waxaan kaga jirnaa hadda adii xataa ay hesha xataa alaab amba igeer adaa hesha xataa haddaan daraad alaab iyo cid la qaadayaan hele guuliyaa la geeyaay galabe ahayd haddana waxaan ku fikiray haddaa hadda qaado subax saa usoo gelaysaa dhibaato ah marka waa iska fasaa laba lacag ujeed dhaqaale ujeed dowladda waxaa ka xusanaa inaan jeedkaa noo furta baawurta hadda waa maraan baawurta waaweyn waa maraan caasil lew ka xiran yahay jeedka. Aamina Shariif waxa ay ka mid tahay hooyooyinka BL-ka uu u yahay marinkooda koowaad, maadaama ay sheegtay inaysan awoodin lacagta ay mootada ku raacayso oo ay ugu yartahay $1. raacistaan BL-ka un badanay BL-ka xagga dhaqaale ahaanta aan fiirna ma ogey bajaaj waa igu dhowdahay, laakiin meesha aan aado iyo degdegnimo waa igu dhoweysaa, laakiin BL-kaan ka jeclahay 3,000 dhaqaale. Si kastoy noloshu tahay, haddana BL-ka weli waxa uu marin muhiim ah u yahay dadka tabartoodu yartahay. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.